jaaliyadda Soomaaliland ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa qalab isboorti ku wareejisay guddiga qabanqaabada mashruuca Baymi Ebo oo ah mashruuc kubadda sidoo kale qalab isboorti loogu ururinayo da'yarta Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mashruucan ballaaran ee agabka isboortiga loogu ururinayo da'yarta Soomaaliland ayaa waxa uu ka socdaa gebi ahaanba dalka boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo guddiga qabanqaabada Baymi Ebo ay ku guuleysteen in ay kubado fara badan iyo qalab isboorti ay u soo ururiyaan da'yarta Soomaaliland. Munaasabadan ballaaran ee agabka isboorti ee jahliyadda Soomaaliland ee magaalada Bristol ay ku wareejisay guddiga qabanqaabada mashruuca Baymi Ebo ayaa waxaa halka ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn intaba ka jeediyey qabanqaabiyaashii, iyada oo labada dhinacba ay si waafiya uga hadleen muhiimadda ay qalabkani uu u leeyahay da'yarta Soomaaliland. Waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan: bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, maanta halkan waxaynu u joognaa xafladda aynu ku wareejinayno walaalaheena reer London iyo maxamed cabdi barasaab iyo qalabkii dhammaan reer Bristol ku deeqeen. Marka waxaan ku bilaabanaa aayadaha qur-aanka, waxaanu akhriyaa faatixada. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayru lmaqduubi calayhim waladdaaliin, aamiin. xafladii way noo furan tahay. Marka waxaan ku wareejinayaa mudanaha wasiirka ee magaalada Bristol, Kaysar Maxamed Cabdillaahi, kusoo dhowo. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah, ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay. Marka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada hawshan ka soo shaqaysay, runtii hormuudka ay ka yihiin Maxamed Cali, Cabdilqaadir Maxamuud Dega, muxuu ahaa Barkhad, iyo dhallinyarada kale faraha badan halkan joogta. Runtii saad ogtihiin, magaalada Bristol waxay hormuud u tahay magaalooyinka dalka UK, markay noqoto dhinac kastaba wadaniyadda. Runtii muxuu ahaa, waad ogtihiin. Marka waxaan marka koowaad runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay, hadday reer London tahay iyo hadday reer UK tahay. Fursad qaaliya baanay noo tahay runtii inay maantana soo booqdaan odayaasha halkan ka wada muuqda, oo runtii muxuu ahaaye qaranka iyo reer UK ba runtii ay ku tiirsan yihiin, oona magacyadooda halka wada sheegi karin. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa Bristol, kusoo dhawaada, waan idin mahadnaqaynaa mar walba inay hormuud ka tihiin wixii waddanka Soomaaliland loo qabanayo, ilaa iyo runtii tan iyo intii aan la soo noqonay dibasoo noqoshada madax banaanida Soomaaliland, iyo intii ka horreysaba jaaliyadaha dalka dabadiisa ku nooli waxay mar walba runtii ka qayb qaadanayeen dhinac kastaba dibadhiska dalka iyo muxuu ahaay horumarintiisaba. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hawshan runtii fiican cidda kasta oo kasoo shaqaysay, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaana weeye in la wado insha allah oo gobollada dalkeenna oo dhan la gaarsiiyo, waanan insha allahu ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kastaba. Aad iyo aad nuu mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay wasiir Kaysar. Hadda waxaan u yeedhaynaa inamadii hawshan dhabarka u dhigay, hawshan kasoo dhameeyey, magaalada dhexgalay, hawshan muddo kasoo shaqaynayey. Marka waxaan kusoo dhaweeyay Maxamed Cali Xaydar, Cabdiqaadir Maxamuud Dega, iyo Barkhad Saxar. Soo dhawaada saddexdiin. Barkhad Maxamed Faarax, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inay sad ula socotaanba barnaamijkan ama xafladan aynu isugu nimid ee qiimihii qaayaha leh ee magaalada Bristol lagu qabanayo. Fikirka markii hore waxaa iska lahaa walaalkeen Maxamed Cabdi Barisaab oo dee beryahanbu sad ula socoteen barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Baymi Ebo. Marka fikirka walaalkeen baa lahaa uuna soo gaadhsiiyey anigii iyo Cabdilqaadir Maxamuud Dage iyo Barkhad Maxamed Faarax. Waxay noqotay markaa inaanu ka qayb galno oon wax alaala wixii la qaban karno aanu la qabanno annagoo matalayna magaalada Bristol. Runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Waxaanu la xiriirnay jaaliyadda reer Bristol oo dhan, siiba ganacsatada reer Soomaaliland ee magaalada degan. Ganacsatada reer Soomaaliland aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Mar alaala markaanu bandhignay barnaamijka wayna soo dhaweeyeen, waxaanay nagu yidhaahdeen wax alaala wixii aanu la qaban karin waan la qabanaynaa. Tabaruc fiican bay noo sameeyeen. Kubadaha aad arkaysaan iyaga la'aantood maanu helneen. Si wanaagsan baanay noogu dhacday. Waanan insha allah halkaana kasii wadi doonaa. Waana fikir aad u wanaagsan oo dee walaalkeenu soo bandhigay. Cid walo reer Soomaaliland ahna ama qurbaha joogaan ama dalka joogaane, waxaanu leenahay in caruurta dalkii joogta maanta inay ama kubada loo iibiyo ama dhar kubadaha noqoto in fundraising loo sameeyo aad bay wanaagsantahay. Siiba qurba joogta halkaana waanu kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum, waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada reer Bristol. Dhammaantood si fiican baynu hawshan
لكن waxaan doonaynaa hadii aan leeyahay inaan halka ka sii wadno intaanu naga ma hadaanu hay reer bristol ama reer somaliland ee bristol number ka waan ka badin karin leen insha allah laakiin waan sii wadayna dad fara badan waa u diyaar inay nala sii wadan hawsha insha allah degdeg uun baan intaanu sameeynaa dad badan oo noo balan qaaday maana ka soo qaadin runtii oo diyaar noo aha laakiin mar labaad baan ku noqonaynaa intay ka badan baan ku inaa insha allah bismillaahir rahmaanir rahiim السلام عليكم. محمد علي برخدي يا عبد القادر. هذا واحد من يقول إنه أضيق مقالة عبد عمر بابه. أو إنه أنا قريب تيدي نص واحد دونا. إنه كنا وريتشين دونا قلا ذا لندن. أنا قفكي كسر لي بدأ أكون وريتشيني. كسر دوا عبد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتين أدبل مهسنتين. أنا جو كوه الله يا مجا بالشدة كسوة جديد جمهورية الصومال لأن يكون أول مجال من بريستل. أنا نقوم هالعلن يا دلني يا رضي كسوة غير قارتي عرفت نسوق ما قابسي. محمد علي حيدر برخد محمد صلاح يا عبد القادر محمد الدجى. أدي أدبان نقول أشرف نقطة هاي إن أنا ما أنت لا بقولي تضمنتك بدود أو إن لو جين دونات دلني يا رضي الصومال لأن إن أنا ما أنت هالكن كوريتشنا. وحكى الله أنا أشرف جارة إيه إن محمد برصاب يا عبد القادر محمود دجا أو كم دار دلني يردي عن شفيل كعيارسين كنا إنه مانته يجي هرمود كيهين حولها إن كبعين تجارات كذا دلني يردا سومالي لان وأنا أعرف إن آدي آد وهو مهد علينيو إن وحن شاء الله يمكن إن كوريتشيو إن آد بانو سي شرف أي نقطة هاي إن نقطة مادين كبيدي كوريتشنا بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري مرتي شرفتا هلكان اسوغو تيمي وحان كسلام يا سلامت اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان دليردا رير بريستول اي سلقانتي اي برنامج كان باي مي بول اما كوبدي ايبي كالينتا موغله كا قادتي اد يا اد بان اوغو مهدنقينا ان وحا لو أبابلينا واحد كلام ما هو باهية هاي سبورتية دل كيني يلا، رونا هانتي، دلني رضا سبورتية جو هالان، وادن كان إنجليز كشوكتير هير سومالي لان، ما همر كيو جو هالرئيسي، أي برنامج يكهير جريان وادن كي، وهم فيلا يعني هير سومالي لان كور هيان، إن إلا أبخاسيا وادن ما دان لا اعتراف سنين لقو قبتهي، عياره دي كوني لبا كوني اللي هي طبعا كي، لقى أبابلين لندن، وهاي كقريب جلان. إن دل يرى فربضنا الرهير إنجليز اللي جيي ودن كي أو أمولي جود ودن كي أرك أو أي كسو عيار إن قبلة ضدل كوردن إن أري ما هاسوردن رهير بريستل ويك قيو قاتين إن خليل آدن ما همر كيو هو رئيسي رهير بريستل أي إن نجع عويان سنة كيو هو رنا خليلو نجع عوية حاجة كبدها يا دل يرى ذك حيني أذ بانو جو مهند غينا دل يرى رهير بريستل دل يرى ذك لي رهير سومالي لان يكون نول قبلة ضدل كان إنجليز كنا وحنو لين هاي دل كيني وحترى دل نتيني وحترى aan sportsku waa al aqli sareen fil jism sareen shirka caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa aqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba aan sportigu wuxuu kubciyaa maskaxda dhalinyarada wuxuu is dhexgeliyaa dhalinyarada wuxuu is baraa dhalinyarada aan saqoon aan maanta aan dhalinyaro fara badan oo reer bristol ah oo maanta halkan kula kulmay oo muddo dheer isugu kaayay dambeysay aan oo aanu kubada wada ciyaarshinay run ahaantii aad baan ugu farxay aqoontii iyo walaaltinimadii iyo isbarashadii iyo isdhexgalkii iyo wada ciyaartii aanu lahayn ayaana keentay in aanu isu soo hilowno oo aanu dadka iska naqaano aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa
aan fikirkiin oo kasoo aan burqaday maxamed barasaab oo ah aan afhayanka aan gudoom aan afhayanka isla markaana uu qaabilsanaha aan dhinaca miidiyaha ururka SDSD ee ka jira London Somaliland Diaspora Sports Development aad baan ugu mahadnaqayaa fikirkaas oo kasoo maaxday isaga aan anaguna aan ku raacnay dhamaan dhalinyarada reer London ee garabkayga taaganna ay la garab qabteen oo ay la hinjiyeen aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa dhalinyarada reer Bristolna waxaan leeyahay dalkeenni wax badan buu inooga baahan yahay nala qabta wixii karaankiina iyo gobolada dalka iyo gobolada magaalooyinka kale ee dalkan Ingiriiska dhalinyarada reer Soomaaliland joogtaba kubadaha ay maanta nagu wareejiyeen dhalinta reer Bristol waa 207 welina fari kama qodna haddii Ilaahay raahdo barnaamijkuna wuu sii soconayaa gobolada dalkeenoo dhanna insha Allahu biidmillaahi alkariim haddii Ilaahay naftay nagu simo waynu gaarsiin doonaa kubadihiina waa kaas oo hortiina yaalaan marka reer Soomaaliland ha loo kaco dhalinteena oo ha laga wada qayb qaato barnaamijka asalaamu calaykum waraxmatullaahi bismillaahi raxmaani raxiim jaaliyadda reer Bristol dhalinyarada odayaasha iyo qoladeedan reer London ee mashruucan waday asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad weyn bay noo tahay maanta inaan nimaado magaalada Bristol oo mashruucan buy me a ball aanu ka launch karayno oo ay nagu wareejiyaan reer Bristol jaaliyadeedu cadadka ay sheegeen 200 kubadooda oo bilowa innamada dhalinyarada ee aada isku xilqaamay ee u horeeyeen maxamed iyo barkhad iyo cabdulqaadir waxaan leenahay jasaakumullah jaaliyada contribute garaysay ee gacanta ka geysatay dhammaantood waxaan leenahay ilaahay khayr idinka siiyo miisaanka xasanaadka idinku daro annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in kubadahaasi gobollada Soomaaliland oo dhan ay noqdaan kuwa gaara iyo degmooyinka Soomaaliland ka kooban tahay guud ahaanba meel kasta oo ka mid ah Soomaaliland waxaanu leenahay dadka inta aan ka qayb qaadan ama magaalooyinka kale een weli soo gacan ka geysan barnaamijkan waa mashruuca insha allahu tacaala uu soconaya waa sanad la noqon doona haddii alla ydha hala gacan ha laga geysto sanadka dambe yaan la waayin magaalooyinka kale waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Sheffield oo runtii gacan weyn ka geysatay mashruucan iyaguna 200 kubadood nagu soo wareejiyey 2 bilood ka hor mar aanu tagnay iyo dhar sporti nagu soo wareejiyey kambaniyada kale iyo dadka kale gacanta ka sida dadban iyo sida tooskaaba uga geystay aada baan ugu mahad celinaynaa walaalkay maxamed barisaab oo fikirkani uu ka soo maaxday waxaanu leenahay waad asiibtay annaguna ku garab taaganahay ilaahay khayr ka siiyo qofka waxa fiican sameeya ajirkaasi intuu socdo dhan waxa weeyaan qayb buu ku leeyahay annaguna waxaanu leenahay jazaakumullah waa sunno fiican waan ku garab taagnay saaxiib halkaas aynu ka sii wadaynaa sanad walba caruurteena waxay noo ballana inaynu kubadaha u iibino ballanteenu waa sidaa kuleba hadalka raggii goor ayaa dhameeyey waxaan malaynayaa waa un gabagabadii halkay ka qaadeen waan ka qaaday halkay dhigeen waan dhigay qodob kaliya baan doonayaa 2 qodob oo gaagaaban inaan sheego mid waa mahadcelinna waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Bristol ee 207 kubadood ku wareejinaya maanta mashruucan uu wado walaalkeen maxamed barasaab oo ah ninka intan oo qof isu keenay raayiga mashruuca waxay igu sheegay markii ugu horeysay 1000 kubadood maanta waxaan maayay 207 marka halkan laga helo iska dhadhow yahay marka laga tago intii kale lahay marka mashruuca 1800 dheeraad baad sii maraya taa micneedu waxay noqonaysaa wixii loo kacba inuu rabbina gargaarayo oo ay hirgelayaan marka rag unbuu u baahan yahay dalkii u kaca oo wax walba bilaaba maskaxda caafimaad qabta jirka caafimaad qaba maskax caafimaad qabtana ay gashaa marka taa halkaasaan reer Bristol mahadcelin runtii aad ballaaran uga mahadcelinayaa maxaan barasaab maxaan leeyahay ilaahay kaa jaasiiyo hawshan aad bilowday waan arkay rag badan oo isku gruub ahayn reer sports wada hayeen baa maanta la jooga taasina waxay keenaysaa inayna dhiirigeliso oo aynu baranay wax la qabsan karo Soomaaliland waxay u baahan tahay dadkeedu inay kacaan oo ay arkaan in wax la qabsan karo keliya marka haddii ay dadku dhaqaaqaan dhulkana way dhaqaajin karayaan marka intaasaan ku soo gabagabeynay waxaan leeyahay yaan local hire mashruucan reer UK iyo dalalka kale oo baahan maaragtay maanta qurba jooga meel kasta ee dunida ka joogaanba halis xilqaamo halis xilqaan inuu dalkeena ku dhisno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana waxaan ku soo dhoweynayaa maxamed barasaab sharwa bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta jaaliyadda reer Bristol aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa
walaalkay maxamed barasa boo fikirkan la yimid anigu waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay oo la soo hadlo madaxaan qabsaday markii ugu horeeyay waxaas waree dhaarunta intaa leeg kama bixi karno laakiin maanta waxaan leenay baalalan ku duulno farxad labaad bay tahay wallahi hadal baan waxaan idhaahdaa garan maayo waayo maalintii meeshan taagnayna maanta meeshan taaganahay dee wax aad iyo aad loogu mahadnaqo ilaahay kasta koona dadka reer jaaliyadda reer somaliland ee reer sheffield iyo maanta aan bristol joogno waa labada magaalo dhinacayga aniga meel igaga yaalo waayo bristol waa meesha ugu horeysay somaliland calankeeda laga taago bristol waxay sheffieldna waxay dowladdii horeysay ina aqoonsataa marka laba magaalo oo laisbabar dhigi karayo weeye aad iyo aadna anugu jecelahay dee hawsha waxay ka bixi lahaday waan umalaynaya qolada yar reer london iyo magaalooyinka kale waxaan leeyahay waan ili sugayaa aad iyo aadna waa nigu mahadcelinayaa from the bottom of maha sida wanaagsan aad noo soo dhaweysayne gacaltooyada ku duubnayd iyo hawsha dhan intaa leega 270 kubadadaad maanta nagu wareejiseen waxaan leeyahay meeshaad ka soo saarteen ilaahay wax qaybqabahay nigu bedelo walaalkii maxamedna aad baan u saboodayaa dhammaanta labadeeda wallaahi aad iyo aad baan u nahay meelaan joognay aanan isgaranayn habi aan u nahay baalalan ku duulana waan helnay waxaan odhanayaa barnaamijka yaanan meesha lagu ilaawin sanad kastaba aynu sii ballaadhino dee gacmihii haddaynu saa isku qabsanna meel bewen baynu gaari karnaa wadda kalena waxbaynu qaban karanaa aad iyo aadna waan ii salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan marka ugu horreysa waxaan salaamayaa shacabka somalilan meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabteyda maanta walaalahayga qaaliga ah ee reer bristol mashruucan siduu ku bilaabmay run ahaantii haddaan wax yar inaga yara taabto somalilan waxay igu horreysay feristan markii ugu horreysay aan tago 2017 kii bay ahayd waa markii ugu horreysay aan tago doorashadii bay ahayd haddana waxaan ku noqday sanadkii dhowaan oo koox wada ayaan tagnay waxaan arkay baahida taalla markaan arkay iskuul ay dhigtaan ilaa 200 arday ah ay kubad keliya eryanayeen 200 anaa shok ba run ahaantii markaasaa weliba waxyaabaha sii damqay wuxuu ahaa marka aad arkayso 50 ciyaal oo kubadda eryanaysa oo ay haystaan 20 daqiiqo imisuu taaban karaa kubaddaasi ilmaha yari markii dambe waxaan arkay inan yar oo aanan kubadda taaban oo ooyey macalinkiiba waxaan ku yiri u dhiib ilmaha yar please kii yaraa baa loo dhiibay wuu la cararay gool buu dhaliyay wallaahi waxaad moodaa inuu world cup ka qaaday farxaddiisa markaa dareenka keliya ee kubaddaasi ay qabto weeyaan waxyaabaha imika sportigan maanta halkan aad arkaysaan aniga cabdiqaadir maxamed dege waa walaalkay maanta isku reer ma nihin isku qabiil ma nihin waxaan halkaa ugu soo wakiishay waa sportiskaasaan usoo wakiishay kubaddaasaa naga dhexaysay kubad baanaan isku baranay cabdi waa macalinkaygii ee kubadda markaan shafilimi 1989 run ahaantii waa ragga aan maanta meeshan aan taaganahay without him run ahaantii ilaahay baa og meeshan ku dambeyn lahaa waa ragga gacanta nagu qabtay inaga waaweynaa ee si fiican noo taakuleeyey isaga maxamed yuusuf maanta naga maqan axmed shaakir cabdirashiid rag badanoo markaa reer shafila oo gacanta nagu qabtay la-aantood marka annagu wixii ay noo dhiibeen un baanu maanta doonaynaa inu waddankayga aanu geenno maanta waddankeena dhibka ugu weyna haysataa ilmaha yari markuu soo toosa wuxuu ku leeyahay 15 jirka maxaa la yidhi iyo muxuu yidhi halka aanu doonayna inay ka yidhaahdaan war jaamac goolkuu dhaliya ma arkaysay war faarax ma arkaysay sidau u ciyaarayay taasaanu doonaynaa maanta fikirkaanu xambaarsannahay waa taa in laga saaro qabyaaladda balwadda waxyaabaha badan ee ubanta wadiya ayaad arkaysaa laakiin hadduu sportiga kusii jeedi lahaa waxyaabo badan buu ka qaban lahaa waddankan inu arkayno horumarka wuxuu ku gaaray sportiga ayuu ku gaaray wax kale kumu gaarin waayo weekan walba waxaa la jiheeyaa almost 2 million ayaa lagu jiheeyaa qaarna garoomada gala qaarna tv-ga ka daawada waa every weekend marmarka waxaynu garan weyna caruurteena inagoo waddan yara haddii 80 million la maareeyey ma 6 million oo somaliland ban maarin weyn oo weliba ay yihiin 4 million 3 million ee dhallinyaro ay yihiin waynu maarayn karnaa haddiinu gacmahaas wada qabsanno gacmuhu wada jir bay wax ku wada qaadaan tanaana beddelaysa maanta waxaanu fikirkan aad arkaysaan fikirka kale ee nooxiga tan doonayno inaynu iskuulka maanta hargeysa
inuu laascaanood ku soo ciyaari karo iskuulka laascaanoodna inuu gibil iman karo kaboormana inuu daad marartay karo gobolka inuu saa isku wareejino taana weynu qaban karnaa hadii aan qurbo joognahay si aanu dhalaankeena maanta aanu u badbaadino run ahaantii dad badan baa fikirkan qadar cali gaas run ahaantii kaalin weyn buu igala qaatay cabdirasaaq diinaari siciid uucid allah mustacaan ragga halka taagan maanta wallaahi maxamed qaasaale xadka xamse shadwal raggan aad arkaysaan waxaan iskugu nimi kubaddaasaan iskugu nimi safarkaa dheeree reerahaygaan ugu soo baxnay shaqooyinka aan ugu soo tagnay waa badbaadada jiirka somalilan inaanu badbaadinno insha allah ilaahayna wuuna garab galaan doonaa annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa kulliba qaarkiin way tegayaan waxaan idiin ballan qaadaynaa kubadaha inta aanu hayno inaanu intaanu qaybinno iskuullada waddanka oo dhan aanu gaarsiinno haddii ilaahowma iskuulka laba xabixitaa u gaadho inaanu gaarsiinno aanu sanadka dambena kasii daba jibaarno insha allah intana daawan doontana dee ganacsato badan baa jiro ilaahay maalsiiyey bal ganacsatooy dhallinyarada waad aragtaan ganacsatadii qurbaha joogtay reer Bristol waad aragtaan dhallinyaradii reer Bristol waad aragtaan reer Sheffield hadday noqoto ku dhiirada ganacsatada xitaa dhulka hooyo joogta waddankii joogta ku dayda waxaan waa ajar weeyaan xasanaad baad ka helaysaan dhallinyarada iyo reer balwadaha iyo waxyaabaha xunxun ee laga badbaadinayay ayaanu kaga badbaadinaa anagu wax kale aan faa'iida anu iyo qabyaaladda iyo waxa ay ku jiraan marka insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay ictiraafkana ilaahay noo fududeeyo isboortigasoon ka keennaa ciftaanku raadinayna waaba tanba wutaynu raadinaynaba meel kale kuma jirto hadday tan kubaddaasaa israacinaysa ictiraafkana kubaddaasaa keenaysa maanta waddamo badan baa jira kubadda lagu aqoonsanya laakiin aan la aqoonsanayn falastiinta aad arkaysaan falastiin aad arkaysaan waddanka maanta lama aqoonsana laakiin isboortiga adduu ciyaaraha adduunka way ka qayb galaan dhaawo kubaddaasaa geysa waynu gaaraynaa taiwan bay ka mid a waddamo badan insha allah waynu gaaraynaa gacmahana wadajir wax ku wada qaybsadaan reer Bristol iyo macalinkaygii dhammaanba iyo qaadirodaan macalin u ahaa intaba maanta maxamed cali barkad aad iyo aad iyo dhammaanba odayaashii mataqaana sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha leh waqtigooda noo soo waray aad baad u wada mahadsantiin dhammaantiinba iyo dadkii ka wada qayb geystay aad baan u wada mahadsanayay weliba inan baan si fiican rabaa inaan uxuso inan baan xusayaa qaadiraa markaa wuxuu igu yidhi mune cabdi gamuutaan u tegayaa wuxuu yidhi waxaan ka soo qaadaya tobankasan kuri mune waxaad ku tidhahdaa barasaab wuxuu ku yidhi boqol ku badad wallahi halkiiba ku bixisa waa kaa marka mune cabdi gamuute ha lagu daydo dumarka somalilano ha lagu daydo maantan inay nala joogteen laakiin la dhanbay qabatay ha lagu daydo mune cabdi gamuute wallahi meel weyn bay wallahi farxad weeyaan wallahi markaad aragto maasha allah ilaahay khayr bedel khayr qabana allah ugu bedelo iyo dhammaanba intii bixisay bedel khayr qaba allah ugu bedelo aad baad u mahadsantiin waa tahay daawadayaal halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa eenu ka soo diyaarinay magaalada Bristol ee caasimada gobolka galbeedka waddankan runtiina barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada dhiirigelinta ee aan ugu talagalnay in ay shacabkeennu ay ku taakuleeyaan da'yartooda kubadahani maaha oo keliya in loogu talagalay inamada xataa waxaa jira kubado loogu talagalay hablaha inay basketballka ay ku ciyaaraan taasoo ay macnaheedu uu yahay dhallinyarada haween iyo inamaba in loogu talagalay barnaamijkan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi inta aynu aragti noocaan oo kalea ku kulmayno waa dalmar iyo cadnaan iyo dhammaan telefishinka xisaabta ka qayb qaadatay oo idinle sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu